lagu caleeba saarayo caaqilka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu haddaan nahay gobolka ama maamulka gobolka Cuqaasho, runtii annagii gobolkayga ka tirsan yihiin oo xafiiskayga ayay ka mid yihiin. Cuqaasho shaqada ugu weyn bulshada runtii iyagaa u qabta, wax kale ma lihiin oo waxaa la yidhaha dunida inta kale waxay ku jirtaa, waxay inshuurans la yidhaha baa dunida lagu jiraa, oo dad dhaawac iyo dhib geysato waxaa lagu jiraa inshuurans. Cayniska keliyaynu ku jirnaa waa kaa faamiliyada iyo reeraha. Cuqaasha ayaa number one hawshaa ka shaqaysa. Caaqilkan maanta la caleema saarayo waxaynu Ilaahay ugu baryaynaa inuu u fudeydiyo hawshaa baaxadda leh ee sugaysa, inuu noqdo caaqilkii gobol ahaan annagana si wanaagsan noola shaqeeya, dhammaan bulshada gobolka Maroodjeex ku noola isku soo dhoweyn lahaa, hadday noqoto reeraha kale iyo jifada hooseba intaba caaqilkii si wanaagsan uga shaqeyn lahaa inuu Ilaahay ka dhigay. Nu rajaynaynaa cuqaasha kale ee gobolkana waxaynu rajaynaynaa cuqaashii weynado dhan ba ayaa goobta fadhida inay iyaguna si wanaagsan ula shaqeeyaan. Caaqilka isagana waxaa loogu baahan yahay inuu samir badan u yeesho, dhexdhexaadnimo, si daacadnimo u guto waajibka xilkaa la saaray ayaa isagana caaqilka looga fadhiyaa. Cuqaashii uga soo horreysay xilkana oo in badan ka shaqaynaysana inuu talooyin badan ka qaato ayaa caaqilka insha allah aanu ka rajaynaynaa. Mar haddii suudaankii guudna fadhiyo, kolley waa la baariko, waa uu noqon doonaa insha allah caaqil barakaysan buu insha allah noqon doonaa. Dadkana waxaan leeyahay waa bal caaqilka sidaa wanaagsanaad maanta u caleema saarteen inaad ula shaqaysaan ayaa isan idinkana idin taalla. Oo haddaad de qaraandid ku noqotaan, anagu waraaq yar baanu bixinaayo, waraaq yaranu bixinno, qofku wuxuu doora ha noqdee hadduu qaraandid noqon war soo xidhna. Marka cuqaasho intay nagu qabaan annaga horta gobol ahaan waa intaa, waana mas-uuliyad saaran. Oo reerka hadduu qaraanku ka bixi waayo, dee waxay noqonaysaa in khilaafkii isku dhac qofkii kale dhibaatada aad u geysatay in waxa weeye dhibaato ay ka timaadaa ay noqonaysaa. Marka caaqilka in saa loola shaqeeyo ayaanu insha allah rajaynaynaa. Caaqilkii lagu baraaro ee dhammaan jumhuuriyadda Soomaaliland anfacana Ilaahay ka yeelo. Miisaanku leeyahayna waxaa muujinaysaa waxaa la jiray qoorweyn baa jiray qoorweynta maanta fadhida dhaqankii iyo cidoba iskule oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida ma filayo caaqil baryaha iyo baryahaasaa loo calan saaray inaanu aragnay ma filayo. Taasi waxay muujinaysaa hanka iyo wanaagga laga filayo caaqilka ayay muujinaysaa. Insha allah mas-uuliyaddaana Ilaahay ha u fududeeyo, waanu ka soo bixi doonaa insha allah bismillaahi kariim. Suldaanka guud baana kolley aada u ducayn doonaa. Reer Sheekh Madarra haddii duceeyana weliba dee Reer Sheekh Madarra uu ka mid yahay shaqolbeledkiina, taasina kaba sii wanaagsan. Ilaahay ha u fududeeyo xilka bahda dhaqankana. Runtii saa sheegay cuqaashu way ka duwan yihiin salaadintiidu, dee mas-uuliyadda guud ee dhaqanka ayaa inta badan saaran, laakiin caaqilku isaga mas-uuliyad specifica oo weliba dhaylia oo maalinla ah oo joogto ah oo waxa weeye deegaamada iyo miyi iyo magaalaba ay ka shaqaynayaan ayaa runtii cuqaashu ay sameeyaan. Sacrifice-ka badan ay sameynayaanna in bulshadu ay u ogaato, lagu gacan siiyo, lagu garab galaa runtii wanaageenna dowladnimo, wanaageenna bulsho, wanaageenna shacab bay muujinaysaa. Dhaqanku faa'iidadaas ayuu leeyahay, waa inta aynu maanta dheernahay bulshooyinka kale ee Soomaalida, aynu dheernahay dhaqankeenna oo aynu ixtiraano dhaqankeenna oo si daacadnimo leh ugu adeega bulshadeenna. Wax kasta, dhibaato kasta oo timaada reerahayna iyo dadkii bulshadeenna ka dhex timaadana si wanaagsan bay runtii u xalinaan. Cuqaasha gobolka oo inta rigligii ay 300 iyo jarjar weeye gobolkan Maroodjeex, inkastoo aad iyo aad u tiro badan yihiin, laakiin inta badan cuqaasha kooban
ereeraha ayaa ka wanaagsan uqaasha tirada badan ee reeraha la sameeyo. Waxaa dhacda in maalin kasta ama si siyaadaysan ama si danaha shakhsiyo gaar ah loo caleemaa saaro uqaal. Taasi waa khilaafaad badan ka dhex abuurta reeraha gudahooda. Taasi anagu gobol ahaan runtii aad iyo aad baan arrintaa taxadir badan ugu muujinaa. Raallina kama nihin, kana noqon mayno uqaal aan reerihii iyo bulshadii lahayd ay soo doorteen, aanay soo dooranin oo cirka laga keena reeraha. Runtii gobol ahaan ma aqbalayno. Siyaasadda wasaaradda arrimaha gudahana ma aha arrintaana. Taxadir badan ayaa runtii aanu ka muujinaa. Uqaal badan oo sidaasi leeg oo la sameeyey oo individuals ay sameeyeen reeruhu samaysanna, tallaabo badan baan anagu gobol ahaan ka qaadnay. Arrintaa kolley golaha guurtidana hawl weyn baa uga taalla oo guddoomiyihii golaha guurtidii noo qariyo abtigay Sheekh Cabdiraxmaan. Hawsha dhaqanka in aad iyo aad loogu faraadeygo oo inta badan asfaras bulshadu ay horumar samayso wax badan bay iloobaan oo dhaqankoodii iyo hidahoodiiya in arrintaa aynu aad iyo aad u adkayno bulsho ahaan, dowlad ahaan, golayaasha qaranka ayaanu insha allah hawshaas anaguna ku